makanya waxa ay ugu daran mid la sii gurigiisa bukaan gaare kii qaagaarku horay igu dhacana cunugaana orka qaada cunuga taa waalay soo qalsoobtay da-diisa ma gaarin hadda waa alo xumaysanaa maqaan kulaysaa aniga dar gabar aadoo sukirinta nagleedigta gurdi geesta ahaa kulay qof dhibaatada ugumalaanada. Salaamu calaykum daawadayaal, idin soo dhoweynaya halka naga daawanaysaana waa xogsahan. Anigoo isku jooga xaafadda ayaan waxaan arkay oo qadka isaga jira muuqaal run ahaantii aada iyo aada ii xanuunjiyey oo aan la damqaday. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay gabar yar oo Soomaaliyeed, gabadhaasoo dhacdadeeda ay tahay inay dhinteen aabbaheed hooyadeed, sida aan ogsoonnahayna dunida aan joogno aabbe iyo hooyo la-aan markaad caruur tahay ma sahlana in barbaarintaada ay noqoto wax qurux badan oo si qurux badan aad soo barbaarto. Nasiib wanaag gabadhan walaasheena aabbaheed iyo hooyadeed markii weysay ay dhinteen iyadoo weliba yar, waxaa soo korsatay ayeeyo ayeeyadeed. Ma aqaan inay tahay ayeeyo hooyo dhashay mid aabba dhashay, waxaana jeclahay inay tahay ayeeyo hooyo dhashay inay tahay. Gabadhii nasiibka uma saacidin ayeeyadeed u sii noolaato, ayay ciidana way geeriyootay. Aabbihii ay hooyada dhalayba way geeriyoodeen, waxayna ifka ugu tageen aabbaheed iyo hooyadeed iyada oo qura. Walaalka weyn ma qabto, walaal kale ma jiro, ayayaa soo korsatay, ayayadana way dhimatay, aabbaheed iyo hooyadeedna way ka horreeyeen. Waxaa dhacday markaa in abtigeed iyada uu soo wato si uu u koriyo. Abtigeed uu soo watay gurigiisii joogtay, meeshii laga rabay waa abtiya, meeshii laga rabay inuu si fiican u barbaariyo, wax baro, mustaqbalkeed iftiimiyo. Haddii intaas aan u saamixaynin, yacni wuxuu haysto resourceka yar uu haysto ay u saamixaynina, waxay ahayd in gurigiisa si qurux badan ugu barbaarto. Balse maxaa dhacay? Gabadha aan ka sheekaynayna waxaa lagu magacaabaa Foos, waxaa lagu daray nin oo aysan shukaansanin oo meeshuu ka yimid aan la ogeyn. Markii lagu daray iyadoo weliba yar oo abtigeedna ku iibsaday 1,500,000 oo qura oo shilinka Soomaaliga. Bal ka waran haddii hooyada iyo aabbaha aad weyso, ayeeye ay ku soo korsato, ayeeyana ay kaa geeriyooto, abtigaana oo ku siisto 1,500,000 oo shilinka Soomaaliya. Hoos nasiibkeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay inay nin la siiyo, ninkiina ay gurigiisa ku qaangaarto, ayadoo qaangaar ah in nin lagu qasbay gurigii nik ay ku qaangaarto, qaangaarkii ugu horreyna ay cunu qaado. Bal Foos muuqaalkeeda waa kanaa nala daawada. Aniga waxa ay ugu daran mid la siiyo gurigiisa ku qaangaare kii qaangaarku horay igu dhacana cunugaana orka qaada cunuga taa waalay soo qalsoobtay da-diisa ma gaarin hadda waa alo xumaysanaa maqaan kulaysaa aniga dar gabar aadoo sukirinta nagleedigta gurdi geesta ahaa kulay qof dhibaatada ugumalaanada. Waa Foos Axmed Xasan daaa jira awoodaba imata aabbahan sidoo kale duu dhinta ayadee soo wata ayadee marka ay korsata ayada ayadana waa dhibta tiga soo wata adee marka isoo wata maxaa igu dara daashiligala lacag badan noo keena si dhan muxuu igu kitabtee marka 1,500,000 marka oo intaas la isii gurig lee geeri guri camirna sugaa xaala gee guri oo sali ii joori bis dhexeer markii aa dhaan saamahataan islaabeynkii abtiglaabtigee markaa u jaaga tiyaa markaa intaan sujaagan abtee maxoodhaadaabaa qofsadaaya gurigaaga bax ku dhaqo adiga adeeradeen meelaa gumadaba tiyaa u dacwoolaa walaala ma qabi waaday aabeen kiligeeye idolaan marka naaqaan soo waxsaada dadkayga Soomaaliyeed ilaa gurigadeeda la qaysaa meeshaan u imaada aadha hurika Soomaaliyeedoo walaalkee xaalwaynaa dadkayga dhibaatadeeda tuso marka sool idinkuna dareemi kartiin dhibaatada ku jiro say la tahay marka ani madaxweynkii dhaawacyadiigiyaalsaan oo wiigalcaloo xaamilaa waa itilaa markiyaataa cunugataa waa dhil waa cunugku waa laygu soo qalay
waxaan rajaynayaa Foos Axmed inaad ka bogoteen arrinteeda iyo marxaladda haysato. Waxaan rabaa markaa inaan ku darsado waadinta Soomaaliyeed in loo daayo wiilka ama gabadha in qofkaas garashadiisa lagu wado gurdoon yahay ama waqtiga waxbarashada uu ku jiro kale. Wixii talo wanaagsan la siiyo, lagana ilaaliyo wixii wax qofkaas damqi kara oo asiga xanuun ama dhib u keeni kara. Waayo qofka hadduu hal mar maskaxda ka damage garo ama waxaa ku dhac cudad nafsi, saan maxaa lagu yeelayaa? Maxaad galabsatay? Maxaa dad kale ugu duwan tahay? Markuu arko haddii gabar tahay, markii aragto gabar eyda asaageeda ah, si qurux badan loo barbaariyey, mutacalimada si qurux badan loo soo doonan, amaba wiilka qudhiisa sidaasoo kale asaagiisa tabar waa meeshe boqolaal wax baranin oo maanta noloshooda si qurux badan ugu taaya jira. Marka waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan in ay u daayaan dhallinyarada, sida waxaan si gooni ula hadlaa waalidiinta, in dhallinyarada u daayaan garashadooda iyo ayaga maxaa ku yidhaahdaa waxyaabaha isleeyihiin markaas waxbaad ka keeni kartaa. Xogsahan waxay soo tabisaa waxyaabaha bulshada ka qarsoon. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.